marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan madaxda oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga, haweenka dhallinyarta, saxaafadda madaxa bannaan iyo cid kastoo ku sugan hoolka. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay in aan nagala soo qayb galno xafladan lagu soo dhoweynayo dhallinyarta iyo haweenka iyo ururada bulshada ee ka soo jeeda xaafadda Axmed Dhagax, oo aan u arko inay tahay xaafadda ugu mudan oo maanta taageertay kulan xuduuddeedii kusoo biirsay xisbiga Qulmiye. Runtii waynu soo kala horreynay, aniga lafteedu maalmaha niga soo horreeyey waxaadatiisa inaan ahaa astaantii xisbigii la odhan jiray wadane. Maanta aynu ka mid ahay xisbiga Qulmiye, taasi waxay keentay debiyood meel badan bay isugu yimaadaan, afbalaha guusha uu muuqdaa. Maanta markii xaal la igu wargeliyey in Axmed Dhagax uu maanta kusoo biirayaan Qulmiye, waxaan qiray, waxaan gartay in afaafalay guusha maanta ay ka u tahay Qulmiye. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in guddoomiye Muuse aynu noqdo hoggaanka ka dambeeya ee noqon doona inuu talada dalka inoo qabto Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, oo ah mujaahidkeennii ugu weynaa. Maantana aynu dooran doono Muuse Biixi Cabdi, waayo waxaa lagu dooranayaa nin walba qaranka Soomaaliland wixii uu gashaday baynu ku qiimeynaynaa. Soomaaliland nin walba wuxuu gashadaa lagu qiimeynayaa. Waxaan qiraynaa in uu Muuse ka mid yahay haldoorka iyo mujaahidiintii dalkan u soo halgantay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu noqdo markaynu doorano mid dalka iyo dadka isku haya, inuu ilaa inuu noqdo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay reer Axmed Dhagax. Waa inigu soo dhoweynayaa, waxaa inigu soo dhoweynayaa maalmaha niga soo horreeya xisbiga Qulmiye. Waana xisbi runtii taladiisa la wada leeyahay oo aanan mustabeedna lahayn. Xisbiyadu mustabeed bay leeyahay, kana mustabeed ma leh. Marka taasaan ku doortay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaad iniguna maanta kusoo biirtaan, aniguna aan Qulmiye ka mid noqdo. Dhammaantiin cid kastoo madaxa ku sugan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.